الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawaada bulshada aan jecelnahayow muddooyinkanba waxaan soo wadnay zakada. haatanna waxaan eegi doonaa curuudu tijaara ama alaabta ganacsiga. Alaabta ama badeecada ganacsiga waa alaabta loogu talagalay in la soo iibsado lana sii iibiyo si faa'iido looga helo darteed. Waxayna isugu jiraan hantida noocyadeeda oo dhan marka laga reebo lacagaha caddaanka ah. Waxaana ka mid ah baabuurta, dharka, biraha, alwaaxyada iyo wixii la mid ah oo ah kuwa ganacsi loo diyaariyey. Waxyaabahan oo dhan iyo wixii la mid ah haddii qofka muslimka ah uu u niyeysto ganacsi ahaan oona sanad ay ka soo wareegato, waxaa waajib ah in laga zakeeyo. Ujeedka curuudu tijaara ama alaabta ganacsiga waa qofka muslimka wuxuu milkiyey in uu iibiyana niyeystay uuna ka ganacsado. Marka kuma jiraan alaab aan loo diyaarin in la iibiyo. Nisaabka alaabaha ganacsiga loo diyaariyey waa nisaabka dahabka iyo qalinka qiimahooda. Dahabka iyo qalinka inta ay ku qiimeysan yihiin oo suuqa ay ka joogaan nisaabkooda ayaa waxay nisaab u noqonaysaa curuudu tijaara ama alaabaha ganacsiga. Haddii badeecada marka lacag ahaan loo qiimeeyey ay la ekaadaan qiimaha 595 garaam oo qalin ah ama 85 garaam oo dahab ah, zaka ayaa ku waajibayso. Qadarka waajibka ah in laga bixiyo waa rubcul cushri. Rubcul cushri waa boqolkiiba 2.5 ama inaad 10 u qaybiso kadibna aad 4 u sii qaybiso, wixii soo baxana aad dhiibtid. Marka la eego alaabta ama badeecada qiimaheeda, haddii jumlo wax lagu iibiyo, badeecada jumlo ahaan ayaa loo qiimeynayaa. Haddii tafaariiq wax lagu iibiyana, badeecada tafaariiq ahaan ayaa loo qiimeynayaa. Tusaale haddii aan ka bixino, dahabka nisaabkiisa 85 garaam ayaa la qiimeynayaa lacag ahaan inta ay yihiin. Dahabka calaa garaam waayahanba wuxuu ahaa $45. $45 ayaa waxaa lagu dhufanayaa 85 garaam. Waxaa soo baxayso 3825. Marka 3825 iyo ka badan qofkii haysta oo ganacsigiisa ku shaqeeya, waxaa waajib ku ah zake inuu bixiyo. Haddii aan ka soo qaadno qofka 3825 ayuu haystaa, meeqa ayuu bixinayaa? Wuxuu bixinayaa rubcul cushri ayuu bixinayaa, boqolkiiba 2.5 ama in uu 10 u qaybiyo lacagta kadibna uu usii qaybiyo 4, wixii soo baxa uu bixiyo. Haddii 3825 uu u qaybiyo 10 kadibna uu 4 usii qaybiyo, waxaa soo baxayso markii jajabkana lasoo buuxiyo $96 lacag ah ayuu zaka ahaan u dhiibayaa. Si kalena waad u xisaabin kartaa oo ah boqolkiiba 2.5 inaad 2.5 ku dhufato $3825 kadibna aad 100 u qaybiso, wixii soo baxa aad bixiso oo 96 ayaa soo baxayso. Sidaa ayaadna u xisaabinaysaa zakada. Dukaamada iyo ganacsiga kale sidaa ayayna zakadeeda noqonaysaa. Qofkii 10,000 hadduu haysto, 50,000 hadduu haysto, 20,000 hadduu haysto, wuxuu eegayaa mar walba zaka ma laga rabaa oo waajib ma ku tahay. 85 garaam lacag ahaan inta ay ku fadhiyaan ayuu lacagtiisa ku eegayaa oo ku qiimeynayaa. Kadib haddii ay u soo baxdo 85 garaam, hadda waayahan waa 3825. Qofka haddii 3825 ka badan hadduu haysto, zaka ayaa waajib ku ah. Sida u xisaabin doona waa sida hadda u xisaabinay. Rubcul cushri ayuu bixinayaa, 10 u qaybinayaa, kadib 4 ayuu usii qaybinayaa, wixii soo baxa ayuu dhiibayaa. Haddii qofka uu haysto $20,000 ayuu haystaa, $20,000 ayuu dukaankiisa ku shaqeeyaa, ganacsi ahaan uu ku fadhiyaa. 20 ayuu wuxuu u qaybinayaa, marka 20,000 zaka ayaa waajib ku ah, ilaan 3825 way ka badan tahay. 20 ayuu wuxuu u qaybinayaa, 20,000 ayuu 10 u qaybinayaa, kadibna wuxuu usii qaybinayaa 4 ayuu usii qaybinayaa, wuxuu zaka ahaan u bixinayaa marka $500 ayaa zaka ahaan uu dhiibayaa qofka. Sidaa ayaad u xisaabinaysaa lacagtaada tirada ay doonto ahaato. Kadib mar walba waxaad ku
qiimeynaysaa dahabka ama qalinka aad isticmaali kartaa. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana daaro si fiidiyowyada cusub aad u hesho. Haddii fiidiyowgan uu ku cajib geliyayna, like saar, share garayna.